بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا لقي سيال رمضان الكريم كسر الوضع برامج كتاكله أو رمضان كستات كدا وطن تلفيش كقرن كصومالية حلو تي سلحيم قرده مقدشو وح برامج كوجهرين مرتيجوا قدوميها هيادة صنفرك شعبك وضن عبد الله موسى أحمد عراية هيادة صنفرك شعبك وسنة كيس دحاد أو سمينة سو أذيك سمفلا ولغو أفرونيا داد صوماليا دو دانيرا كواسي وكنول دقموية كوبال كبنادر برامج كين وحاو قسين دونا انتو سعودو هياد سنفالك شعبك دادك اي اسميني سو برامج كسنفالك اما أفرونتا تريدو دو قود انتا يلايك تهي يسيدو كلا وحيابها يكو أفريان وحاسيدو كلا برامج كين وقسين دونا ان برامج كاني يهين ميد اي كوميدي سيهين اما اي فكر كذليين داد صوماليا يسيدو كلا اني ee helaan taageero kala duwan ee ugu horeen waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka taakulo ee gudoomiyaha hay'adda samfalka shacabka ee mudane Cabdullaahi Muuse Axmed Aray ku soo dhawayay goorin barnaamijka taakulo aan bismillaah sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam aadan ugu maad celinaa waa ku dhawahay Nuur Saciid Tahliil oo barnaamijka saddex sano nala tabinaay telefishka qaranka TV giisaba oo ayagana xoog badan ka qaateen in barnaamijka shacabka loogu adeegayo maadaama adeegayaasha shacabka ay ahaayeen in alxamdulillaah sanadkii saddexaad aan joognaa hadda 2017-dii 2018-dii 2019-kii ilaahay aan uga mahadcelinaynaa iyo intii kaloo sabab u noqotay sanadba sanadka kale waa ka soo reynaynay sanadka hore isku day cusub baa ahayn isku daygeenni nasiib wanaag uu hirgalay himaladayni maamul gobolka Banaadir oo markaas uu joogay gudoomiyaha Taabid wuxuu noqday gudoomiyaha garab istaagay xilligaas oo wasiirka naftigiisa oo yiriiso oo wasiirka warfaafinta ahaa waa la iskaashatay si qurxoon ay u dhacday alxamdulillaah maca wasaaradda gargaarka sanadka ku xigay duqmadaa inta sanadka ku xigay ugu talaabina sanadkaasi koowaad ee barnaamijkiina hirgalay ee misqofa afriseen sanadkaas 4306 qofood aan afurinay maalinti aan afurinay 4306 qofood dadayna wuxuuna ku bilaawday inaan 1000 qofood afurinay inaan isku dayna anaga taasa waxay noqotay marka inay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ganacsato kulli iskaashi ka geystaan halay ado ajnabi waxu noqon ma dibixin maamul gobolka Banaadir oo xoog badnaa dhaqaaleen ugu bax sanadkii 2017 isla sanadkii 2018 la soo gaaray duqo magaalada gudoomiye Yiriis oo ahaa nasiib wanaag maadaama uu fikradda asoo wasiir warfaafinta oo wax ka taabgalaynaay markii uu duqo noqdana guushii ugu horeysa ugu ballaareeda dhacday 15,000 oo qofood ayaa maalintii afurineynay 5,000 oo qofood jidadkii isgoysay ahaayeen barnaamijkii iskuula sawreen annaga oo hay'ad samfalka shacabka shacaarkeena iyo maamulka gobolka Banaadir package-ka ah isla 10,000 dadka masaakiinta oo barakacayaasha iyo 17,000 degmo dadka masaakiinta ka ah la geynay iskaashiyan ku ahayn hay'ad samfalka shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa taakulo nasiib wanaag si qurxoon noogu furantay nooguna dhamaatay alxamdulillaah da ilaahina wuxuu sabab nooga dhigay dad masaakiina oo xilligaas ka fikiraayay sida ay noloshooda ramadaanka noqon doonto maalmaha kale waxay rabaan inay qabi karaan in ilaahay sabab noogu dhigay inay dadkaas ku guuleystaan inay iftaarkooda aysan ka fikirin dadka barakacayaasha way badan yihiin dadka baahan way badan yihiin laakiin adigu itaal umbaa laga rabaa waxa qaba karto inaan qabata umbaa asala waxaan isleeyahay marka isku dayga ee capacity la qabtay oo hay'ad samafal u istaagtay oo dadku ay dareemi karaan oo isku tashigooda dad Soomaaliyeed uu yahay intaas iyo in ka badan in la qabo karo hadii dadku si sax ah isugu tashtaan taas marka waxaan isleeyahay dadku naftooda Soomaaliya dad ahlu khayr bay ahaayeen meelo kale xataa way ka bixinayaan dadka aqrabada iyo walaalahood iyo abtiyaashood iyo dad baa ku dhagan baahan oo kale laakiin dadka waxaan dareensiineen ninka abtigi iyo walaalkii ii seediga hadda adiga u maqnaato nina intaba ehel lahayn aad joogo oo walaalkii waxaysan oo abtigi waxaysan oo xididkii waxaysan kaasiya u maqan anagu waxaan marka xoogga saareynay inaan u cila dhaamino oo dadka u dhex galno dadka noocaas ah
أيضاً حلقة سنة كلا بكون تمن سديد وقروح ذا سوق رمادي سنة كلا بكون تمن سجال كلا سوق لي سد عادة نائهد وحن فرناي حفلتي لبده كون سجالك تمن سجالك بشي مارسو جزيرة خفرناي ديار جرو قالي رادا وأنا جالس سوق قريب قالين مامل كل دولة دحه ووزيرك وزارة جرجارك وهو قامينايو نحلي بقى النظا قريب كم إذا maamulka gobolka banaadir aan ganacsatada dhamaan waan kala soo qayb galay wadah furnay inaan diyaar garowga ku jirno si dadka aan u ogeysiino xilliga diyaar garowga iftitaaxna maalintii koowaad oo ramadaanka awalka ah waan furnay sida caadada noo ahna madama aan sanadka hore 15,000 la qabsanay waxaan go'aansanay inaan hore u dhaqaaqno oo aan gadaal u dhaqaaqin oo aan 20,000 hadana bal sanadkan aan gaarno alxamdulillaah hadda waa wadna shaqadi dadka Soomaaliyeed waxa laga rabaa maanta waa maalinta 8aad sanadinta hore oo Ramadaanka in laga faa'iideysto inaan riyadeena saxda ay gaarno inaan 20,000 oo saxda aan gaarno ayaa la iska rabaa hadii ila idmo een wasaaradaha dawladda level gobol iyo level wasaaradda dhexe ah xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska naftirkiisa arrimaha bulshada baarlamaanka kulli waa gaarsiinay waxaanu u gaarsiinaynaa dacid kale oo ma taala shaqadaan shacabka qaybiisa kala duwan hadoo ganacsataya isbitaalada waxbarashada intaasna waxaan ku gaarsiinaynaa barnaamijka kale gaayn maaheen hadda tiim waxaan nagala qayb qaadanayaa ugaasaliira oo gabdhaha aqoonyahanada haweenka Soomaaliyeed ahaa gabdhii waxbartay oo tiimkaas la baxay iskaashi aan ka sameeyay ayaga barnaamijka qayb ka hoggaaminayeen meelaha waxbarashada qaybahooda aan u dirnay qayb anaga aadeynay ganacsatada waa u geynay waxaas dhan waxaan uga shaqeynaynaa inaan u taagano shaqada shaqadu hadaysan qof u taagan helin war hela tala hela leer soo biximayso marka Nuur Saciid oo anaga marka diilaad meeshaas aan wax marsiinaynaa hadda dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dadkooda u soo gargaaraan waxa aan ku shaqeynana inay dadka ogeeyeen aad ay u fiican tahay social media iyo wax dhan waan dhignay facebook ayna way arki karaan 1.2 waa qofka maalintii wax ku filan hadii shalay ramadaanku uu kow aha maanta hadaa wax dhiibato 22 maalmood lagu siinaa qof kow ah hadaa hal qof dhiibato hadaa laba dhiibato baritoole waxaan la bixinayaa wixii amaanta dhiibato qof cusub oo walaalka ah ku soo biireyso oo shalay afurka ka wareersana inay maanta hesho bisha dhan waa wax $36 ah hadii maalmuhu hadana kasii go'aan waa ka fiican oo qofku waa uga sii dhinmay mar walba qof walibana inay ramadaanka kow ka gasho asal maahane maalintii kasoo gaarta ayay qof badbaadinay hadii ilaahay idmo haddaa 20 ka gashid 20 maalmood aan qof aad badbaadinay oo 10 maalmood hore ku dhaaf haddaa 15 kasoo gashid 15 maalmood aad badbaadinay annagu marka waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan kor u dhahayna wasaaradaha dawladda sida isxilqaankii oo tiyaatarka iyo masxafka ee lagu dhisay waa inay u soo baxaan ay kasoo qaadaan qaybtooda nin kasto shaqaalaha joornaadkiisa maalin ah wax u dhigmo inuu keeno inuu qof walaalkiisa $36 ku afuriyo bisha dhan wax wanaagsan waa ilaahay aanan noogu gargaaraa qofka keliya maahan haddaan dadka masaakiinta aan u laabano waxa ramadaanka yahay kasukow iyo fadliga lagu haysana kasukow waxa ah inaan qof badbaadiso qof kasta oo shaqaale ah haday dadaasho marka da shaqaalaha rayidka waxa lagu sheegaa 5,000 iyo wax ka badan levelka dawladda dhexe ku xisaabtama hadii dadaalka noocaas la sameeyo waxa isla markii guul hela 5,000 oo qofood xafiiska madaxweynaha marka 300 oo qofood 200 oo qofood ka shaqeeyo haday isxilqaanka qaataan ee imaadaan min hal qof lacagtood keenan 300 oo qof oo aan nolol heli kan ra'iisul wasaaraha hadii shaqaaliisu ay isku tashtaan ay inta ay yihiin ayagana soo istaagaan inta qof oo ay yihiin wasaaradaas haday 20 qof 200 oo qof u shaqeynaysa 200 oo qof oo wax heli isku tashiga lagu sheegayo waa ka dhab sheegis iyo ka run sheegis oo qof kasta oo mas'uul ah inay ka run sheegto waatay gudoomiye aad u maasan tahay faahfaahintaada ku aadan sanfalka ay sameeyayso hay'adda hoggaamiyaha u tahay ama gudoomiyaha u tahay ee sanfalka shacabka
intaan su-aalaha kale uusii gelin, dadka afrunaysaan horta maxaa siisaan? Waa aada u mahadsan tahay. Annaga waxaan siinaa wixii ugu fiicnaa oo aan ugu xulayna dadka. Marka koowaad, horta cuntadaan u xulnaa briiska basmakti aan ka samaynaa si leebalka dadka joogaan ay u helaan hilib, timir, weelkana baarseelaan ku xirnaa, bac kuma xirno. Oo qofka waxaan kagala xishoonaa wixii hore u jiri jiray adaa qaarkood bixi jireen inaanaan bixin, baarseelaan ku xirnaa. Sida qof shaqsinimada qofku inay qof muwaadina oo cid qof muwaadina wax soo bixisa ay noqoto, kadibna caag biyaa oo musaxa oo xiranaan siinaa, taasoo uga golleynaa inay biyo nadiifana cabaan, keyrkood waxa ay helaanna ay helaan. Oo qof kaloo muwaadina waxa uu cabay waa inuu caag biyo musaxa caba, waa inuu briis helaa, waa inuu hilib helaa, waa inuu timir helaa, waa inuu weel fiican ku helaa. Intaas waxaan u samaynaa bifadli illaahi inay qofku qof muwaadin oo loo adeegayo tahay. Waxaa intaas noo dheer serviceka annagaa samayno, kaam walbo oo cuntada geynayno meeshiisa ugu geynaa annaga. Meesha aan ku samayno waa degmada Wardhiigle, Warta Nabadda waaye. Meeshaasaa intaan gawaari uga daabulno maan kaam kasta iridiisa la istaagna. Qofka kaarkayna haysato shaqadii aan ku wareejinaa aan shalay meesha ay ugu ballansanayd, sidaasaan ku shaqaynaa. Cuntooyinku marka la isticmaalo waa hilib, briis, timir iyo caag biyo masaxa. Waa tahay barnaamijkan samfalka ah muddo 3 sano ayaa wadeen, fikirkeeda ma idinkaa lahaa mise dad kale ayaa laga soo minguriyay? Waa aadaa u mahadsan tahay. Anaga horta cid ajnabi oo fikirkan ugu dhalisa ma lahan, laakiin markaad fikirto khayrka waxa ay yihiin inaad noqotaa adiga naftikaada ku fikiraysaa. Aniga iyo tiimka ka shaqeeyaba dad ganacsata oo shaqooyinkooda kala haystaan ahayn, laakiin waxaan ka fikirnay inaan bulshada wax kusoo kordhino. Waxa ugu dhow bulshada maahan inaad kursi ku raadiso saacad walba, aad inaad kursi raadiso kaliima. Kursiga qof baa ku shaqeynayso oo howl kale ku haysa, adiga waa inaad bulshada wax ka tartid. Innaga waxa ugu dhow waa waxay ahayd qof baahan see loo maarayn karaa. Marka koowaad, oo gargaar degdeg oo cunto lagala gaari karaa, sidii adduunka qeybahooda ay isugu dadaalaan inaan isugu dadaalno. Qofki markaas cuntada la siin karo, sida wax loogu ururin karo, xarumaha lagu shaqeyn karo, iyo idaaradda shaqeyn karto inaan diyaarino, intaasaan sameyna ta'liifkeeda. Wax sabood hay-ada ajnabiya oo naga sabood gareyna ma jiraan, ilaa ma inaan annaga saboodkeena aan nahay maahan. Innaga fikirkana iska lahayn oo Soomaali ah, oo tiimkeena aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada isku taga aan ahayn. Fankana innagaa bilownay, kadibna dadka Soomaaliyeedana wax xigsadeen. Waa tahay, maadaama barnaamijkan uu yahay mid safala, hay-adaha ajnabiga ee samfalka xiriir ma la sameyseen? Aadaa u mahadsan tahay Nuuro. Annaga hay-adaha wax aan ka aaminsanoo saxa jiraan, hay-adaha dad khayri ah oo khayrka bixiyo way jiraan, inta badanna ayagaa sistamya leh. Matal hadda markaan tusaale ahaan kasoo qaato Qatar Jaarati oo kale, hay-adaha khayrka bixiya kamid tahay, system ay leedahay, cunto karsanay samaysaa, tiim ayada u samaysanay leedahay, dad Soomaaliyeedii dadaal u samaysa, qof baahnaa laheed ay positionkeeda buuxisa. Annaga nooma furno marka inaan wax ku weydiisano, inaan annaga isku filaano gooni degnaa xaq u leenaa maana, inaan Qatar u qorano warqad waxaa nooga khayr badan nin gaari gacan Muqdisho ku wado inaan weydiino inuu $5 $3 kale ekaado, si aan u fahmo inaan wax sii karno. Hay-adaha kale oo wax bixiyo OECD kamida, qolo cumaaniyiina oo saasoo kalaa kamida, simbal ayagana waa gargaaray sameeyaan cuntooyin qalalanay dadka siiyaan, waa dadaalo ay la imaadeen. Annagu waxa aan raadaynaaba waxay tahay in laga kaaftoomo hay-ad bannaanka nooga imaanayso, ama muslimiin ha ahaadaano ama dadka kale ha ahaadaano, inaan isku tashi samayn karno aan abaabul u nahay. Hadda oo hadda mashruuceenna waaba cunte, waxaan wadnaa qofka Soomaaliga inuu ka gudbo inuu cunto sugo, inuu cunto soo saartaan rabnaa. Fikrad saasoon diyaarinaynaa jirtay 2018 iyo 2017, bacda ramadaanaana soo bandhigi rabnaa in dadka barakacayaasha ay u gudbaan fildigooda saxda ah. Marka annagu hay-adaha waxaan ka qabnaa kunseen ah in aan isku tashigeena badino si looga maarmo gacmo shisheeya noocee rabaan bahaada. Waa tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Sida ii sheegtay, sanadkii ugu horreysay ee 2017 waxaa ku bilaabdeen 4,130 qof. Sanadkii labaad 2018 15,000 qof ah afrun u sameyseen.
sanadkan ee 2019ka 20,000 qof ayaad rajaynaysaa inaad afrun u sameysaan. Soonka hadda 8 maalin ayaa laga soo gudbay. 8-daas maalin marka tirada aad soo bandhigteen ma afuristeen, mise waxaa jira caqabado oo intaasi aad u awoodibaysaan inaad gaartaan? Aada u mahadsan tahay. 8-da maalmood weli maanaan gaarin yoolka aan socono, inaan 20,000 gaarno 8-da maalmood kuma gaarin, laakiin waa soo dhaweynay qiyaas 50% aan ku dhownahay. 8,000 iyo ku dhawaadaan hadda shaqada hadda socoto. Rajadayna marka waxay tahay waqti badanaa dhiman inaan ku gaarno waqtigaas aan rajaynaa. Dadkii aan filanayno dhanna nooma imaan. Marka waxaan isleynahay awooddi ugu badneyd awoodda dowladda waaye ayadaa laga rabaa inay aad nooga soo gaarto. Haddii ilaa idmo waan leeyahay wasaaradihii hawshan quseeyey ama leebelka gobolka ama leebelka dowladda dhexe iyo meelihii aan codsiyada geynay naftirkooda inay tixgelin sax sameeyaan. Xaqiiqna waxaa ah amniga waxaa ku xigo caafimaadka, caafimaadkana waxaa ku xigo nolosha. Qofku caafimaad arki maysa hadday gaajooto, caafimaad darraa ku imaanayso. Marka hadhow intii qof gaajoon la daaweyn lahaa oo jiran la daaweyn lahaa waxaa ka horeyso qofka waxyaabaha jirada ka dhowraa in laga sameeyo. Mowsif Ramadaan waaye, dadka kalaan sugaynaa. Markaan soo gaabiyo, dadka kalaan waxaan ka sugaynaa oo khaasatan ay dowladdu ugu xoog badan tahay oo rugta ganacsiga ay ka mid tahay oo weli wax naga soo gaarin inay soo xoojiyaan buusashanada ka bannaan. Haddii la cadu hadda annaga waxaan joognaa degmooyin mucayan ah oo 7 degmo ah aan hadda joognaa. Waa degmada Kaxda oo barakacyaasha ku badan yihiin, Daynil oo barakacyaasha ku badan yihiin, Yaakshid oo naafada ay ku badan yihiin, Sam isla xeetood Warta Nabada oo dad badan ay degan yihiin oo masaakiina, qayb ka mid a Howlwadaag oo ayadana aan ka bixino oo dad masaakiina degan yihiin, masaajidka Isbahaysiga oo aan qayb ka dhiibayna oo hadda ay dhaheen tiima helnay naga wareejiya dad kaloo masaakiina u geeya ayna dhaheen ayadana aan rabno inaan tiimkii wareejino oo isla degmada waa beri dad kaloo naafo ah oo joogaan aan ku wareejina. Haddii ilaahay ma kamid tahay meelaha gaartaan? Haa, Kaxda qaybaha aan ku shaqeynay kamid tahay dadkaas. Marka hadda xooggoodana waxaan wax siinaa annaga dadka oo barakacyaasha ah, tirada ugu badan Kaxda iyo Daynila ku baxaan. Qaar isbitaalada Daynila kamida dadka oo hadda wax la geeyo oo dadka bukaanka ah wax la siiyo. Marka insha allahu tacaala waxaan isleynaa baahidu way badan tahay, laakiin waa in jaaniskii lasoo buuxiya, tiradii saxda in lasoo buuxiya oon gaarno. Waa tahay gudoomiye, si aad u gaartaan tirada saxda 20,000 oo soonkan ama ramadaankan u qorsheyseen, ma jirtaa wacyigelin hay-adiina oo ay ku sameyso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ama ha noqoto madaxda aad sugaysaan? Wacyigelin ma jiraa barnaamij wacyigelin ah oo aad ku xasuusinaysaan in kheyrka aad wadiin uu yahay mid lagu caawinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo aan awoodin inay afur sameystaan? Haw, barnaamijka hadda u fadhina wacyigelinta kamida. Mar haddaa intaa telefishinka qaranka soo fadhiisatay, aad TV-ga fadhiso, aad ribootkii aad ka dhiibaysid, macnaato ummad badana aa wax gaarsiinay oo iclaamkaas u gaara. Annagu marka waxaan leenahay waxa wax ugu horreeyo oo dadka wax dareensiiyo waa dareenka mas-uuliyiinta iyo leebelkay rabaan ha kala ahaadaana iyo culimmada. Culimmada aaday noola dadaaleen Majmac Culamaa waana la shaqeeyeen, shaqada hadda waa u taageen. Hadda Sheekh Bashiir Salaad oo kale dadaaluu sameeyey, dadoo ribootka gaarsiiyey, waxay soo dhiibeen lacag dad zakawaad bixinaya ilaa $3,500 aa dad soo dhiibeen. Waa asiga sababkiisay ku imaatay iyo dadaalkii uu geliyey iyo juhdiga. Sheekh Cali Wajiis oo kale hadda dadka dadaalka wadu ka mid yahay. Culimmo kaloo badan oo hadda masaajidda naga caawinaysa jirto oo masaajidda waaweyn ah, culimmadaas oo tiimkeena ahaa qaabilsan oo taskiyooyin na siiyeen oo shaqadii wadaan. Annaga da waxa aan aad ugu dhaganaa waxay ka mid tahay inaan isku tashan karno. Marka waxaan aad u xiiseynaynaa madaxda sare si hididiile saxa usoo baxdo inay ayaga usoo istaagaan ay bilaabaan. Annaga wax wanaagsan aan 3 sano wadnay. Waxaa kow ah oo aan uga bilaabaa madaxweynaha dalka, dadkii usoo banaanbaxay oo maalintii la doorto banaanka ugu soo baxay
oo habeenkii la ogaa jidadka dadka harqinaya dadka buruufiyada ku jira ma ahayn iyo baarlamaanka fadhiya waxay ahayn dadka shacabka oo buushashka fadhiya dareenkooduna wuxuu ahay dadka in wax laga bedelan raba oo baahnaay oo u dareemayay madaxweynaha iyo tiimka oo soo dhisaayo inay dareenkooda yihiin dadkii maalin hore soo banaanbaxay oo jidka soo istaaga marka culaysyada imaadeen ra-iisul wasaaraha iyo asigan dadka soo baxay wax kalama ahayn dadka baahanay ahayn dadka baahanna waxay tabayeen waxay ahaayeen in la samata bixiyo ayaga ayagaa baahida saxda ah ay saaran tahay ninka hoygiisu buush yahay oo cuntadiisu maalin saxa aysan ahayn waa ninka tabayo inay madaxdiisu hormariso waxaan aaminsanahay anigu inay si toosa madaxdu toos ah ay uga warqabaan oo dadka naftirkooda uga mas-uulka ah oo shaqooyinkaas ay mas-uulka uga dhigteen shaqadaas ma qabteen mase ma qaban inay ogaadaan annagu laakiin gaarsiiyaalanahay fariintaan wadnaa waxa dhimanaan dalka wax uga dhisaynaa waxa dhimo waxaa ka mid a quudinta masaakiintu si saxa ah uma soo gaarto umana helaan ayadaa laga rabaa marka cidda qaabilsan si saxa inay ugala xisaabtamaan ay soo gaarsiiyaan annaguna waxaan xaq u leenahay dowladdeenna iyo wanaaggeeda iyo ka shaqayntiisa inaan xasuusin u samayno wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin waxaa laga yaabaa howlo kale inay ku mashquulsan yihiin laakiin annagu aan hawshaan leh ku mashquulsannahay marka ayagaan xasuusin u nahay dadka saxda ee dareenka inay la wadaagaan la rabaan madaxda sare waa meeshaas aniga waxaan leeyahay marka waa mas-uuliyad dhabaha ka saaran calal mawsib mawsibkan naftirkiisa mas-uuliyad waxaa ka saaran inay u tadxiyoodaan ay u bilaaban yihiin oo uu soo bilaabo qofku yidhaa aniga mushaarkayga waxaan ka dhiibay 5 qofood mushaarkayga waxaan ka dhiibay 100 qofood mushaarkayga waxaan ka dhiibay hadda xisbiyada tusaale ahaan markaan usoo qaato xisbiyada xisbiyo badanaa hadda waxay dhigaayeen isu soo saaristooda iyo xafladahooda iyo waxooday dhigaayeen wax fiicanay samaynayeen inay isu soo bandhigaan ayaga laakiin ma u baahno hoteelka royal wixii lagu dhigay hoteelka s y l wixii lagu dhigay iyo hoteelada waxa la halmaalo wixii lagu dhigay in dan masaakiina lagu baxsho ayagan la mid waayo waa inaa adiga usoo istaagto xisbigaani yuu usoo socdaa berri ma wuxuu usoo socdaa inuu hoolalka ku jiro mise wuxuu u socdaa inuu shacabka ku jiro aniga aadaan dareen u qabaa xisbiga inuu shaqeeyo rabo dadka buushka garas baalley kula jira waa inay u tagaan ee wax u qabtaan haddii kale waxaa usoo socotid wax saxa ma ahan anigu sasaan ka aaminsanaa waxaa u socota dareenka aad dadka ka gadaysa waa inaa baahida la imaatid inay lacag kugu yartaha ma ahan haddaad wax yar soo qaado oo dadka la imaato waa tabartaada haddaad wax yar soo qaado oo qofka la imaato waa tabartaada intee laga dareemaa marka aniga xisbiga sidee ugu kalsoonaan karaa hadduusan dadka masaakiinta u imaanayn hadduusan ka warqabayn dadkaas beritolos uu u sheegan karaa inuu dadkan mentality u yahay marka waxaan ugu dan leeyahay oo aan meeshaas u maraa xisbiyada oo shacabka inay u adeegaan rabaan oo mentalitygooda noqdaan waa inay hadda ka warqabaan ay soo istaagaan ay u istaagaan dadka baahidooda oo mawsibkaana ugu dhow ay u istaagaan dowladda dadkeeda sare waxaa laga rabaa inay ogaalkooda dheereeyaan oo meeshay joogaan wax fiicanay qabteen wax ka badan ay la imaadaan iyadana waxaan uga faa'iidaysanaa in maanta clibkan soo gaarayo uu noqdo mid jawaab celin badan shacabkii habeenka madow soo baxay maalinta cadna soo baxay inay habeen iyo maalin ayagana usoo baxaan insha allahu tacaala waa tahay gudoomiye dad badan ayaa laga yaabaa inay cadad badan u maleeyaan dadka xisaabta lagu afurinayo dadka saamiinta ah ee danta yar ee fuqrada oo adiga aad afurinta u sameynaysaan 20,000 qof qofkiiba imise ayaa kusoo aadaysa haddii la dhaho waa la afurinaa loo sameynaya qofka 20,000 oo qof 40,000 oo qof aaba kala qaadan karto macnaha hadda markaan 20,000 joogno 20,000 oo qof wadaa kala qaadan karto ama bilcagsi hadda wiilasha lacagtan soo dhiibay oo sheekh bashiir ka soo qaaday ramadaankii waxaan umaleynaa maalmaa ka go-aayay 100 qofood ay noqdeen ee xaq u yeesheen inay afuriyaan edey ilaa insha allahu tacaala ramadaanka inta uu ka dhamaado waa qof personaal ah oo 3,500 soo dhiibta ah waxay sabab u noqotay 100 qofood maalintii inay afuriso 1.2 lagu dhuftay 30 maalmood $36 ma baalu adigoo 20-ka bisha lacag keentay sababa waxaa u noqon kartaa inaad dhiibto 100 qofood haddana markaan tusaale ku tusiyo maalinta 100 qofoodaan afurinaa hadda markaa tiraa
maalintii waa $120. 10 maalmood waa $1,200. 10 kalena waa $1,200. $2,400 waxaa sabab u noqonay adiga 20 maalmood oo dhiman inaad 100 qofood maalin walba afuriso. Taasi marka waxay badbaado u tahay inaa adiga aad dadki isku filaadeen oodan qof kale usoo istaagin. Aniga marka waxaan aaminsanahay lacagtu ma badna, waana waxaan waqtiga juhdiga gelina annaga inay yaraato oo hay-adaha hadda waxa loogu shaqeeya waa la ogyahay. Hadda qadar jaarati ugu sokeyso waxa loo qoro iyo waxa dadku ugu shaqeeyaan way ogyihiin. Waxa la dhiibana waa lasoo arki karaa, waxa annaga aan ku shaqeynana waa la arki karaa. Wuxuu markay dabagal yeeshaan wax saxa lagu taga haddii raadi. Marka annaga waxaa aad u xiiseynaynaa insha allahu tacaala in haddii la iskaashto meesha la rabo saxa la gaara. Madaxdana waa u cudur daaraynaaho mashaakil badana furan oo qof shaqo badan ee ku jirta oo howshan howlka badan ee ku jirta. Haddana howsha u taala qayb ka mid aba inay qaybta ka mid ah ay aad waqtiga usoo saaraan, mawsibkaana kuma sii jiro, waa in la duceystaa oo ilaahay la baryaa. Xalka waa fududaana khilaafaadka iyo culayska iyo waxa taagan naftirkeeda. Haddii dadka masaakiinta la quudiyo, waqti la geliyo, ilaahay la baryo bisha ramadaan, ilaahay saas 3 qayb u sameeyey. 3 qayb oo ramadaanka loo sameeyey oo 10-10 ahaa, khayrkiisa qof walba way taqaanaa, ayadaa imaanayso. Marka dadku waxaa rabaa inay soo jeestaan, culummaduna inay ku baraarujiyaan dadka ayaga ahl u ah shaqadan. annaguna waxaan ahayn inaanan ka sabrin oon soo taagnaano si masiirka hadda aan joogno midka dheer aan u gaarno. Annaga waxaan taargad garaynaynaa in cunto laga gudbaba oo qofku isku filaasho gaarto. Barnaamijkaasna si guud aan soo bandhigi doonaa haddii laadno. Laakiin dadka aan kaas usoo bandhigayno waa dadka aan cuntada usoo bandhigno. Waxaa rabaa inay horta cuntada ay ka qayb qaataan, maxayba qof gudbiyaan, qofaanba gargaarka degdega marka hore aan kaga qayb qaadanayn. Marka anugu waxaan leenahay shacban wa xukuumatan in la dadaalo oo howshaas loo istaago. ganacsatada dadaalaad badanay sameeyaan, waana ku amaanaynaa ayaga hadda qaybaha ugu xooga badan oo shaqadan riixooy. qaybta kalena insha allahu tacaala inay dhammaystiraana laga rabaa haddii laa. waa mahadsan yahay. kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha hay-adda samafalka shacabka mudane cabdulaahi muuse axmed caraaye. gudoomiyaha waxa uu barnaamijka intuu socday faahfaahin kala duwan naga siiyey. hay-adda gargaarka ay u sameynayso iyo afurinta ay u sameynayso dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uu gudoomiyaha sheegay in ay afurin u sameynayaan maalin kasta lagu jiro bisha barakeysa Ramadaan dad ku nool 7 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, isagoo tilmaamay inay weli jiraan baaq kala duwan iyo sidoo kale taageero ay ka sugayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddaba. gudoomiyaha waxa uu nagala qaybgeli doonaa barnaamijyada kale ee soo socda. inagoo aan wax ka weydiin doono waxyaabaha iska bedela taageerada iyo afurinta loo sameynaya dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo 80% yihiin dad barakacyaala oo aan awoodin inay afurin sameystaan, iyo sidoo kale dad naafaha oo baahiya gaarka qaba, ayuu gudoomiyaha noo tilmaamay inay afurin u sameynayaan. gudoomiye, ku mahadsan tahay barnaamijka aad nagala qayb gashay iyo waqtiga qaaliga aad na siisay oo aad noogu sharaxday barnaamijkan samafalka hay-addu ay waddo iyo cidda kale ka qaybqaadanaysa. aad oo mahadsantay sodhow. aad oo mahadsantay TV-ga iyo Nuur Saciid, aad aan kaga mahadcelino. waa mahadsan tahay barnaamijka waxdana socodsiinaya anigoo Nuur Saciid Taliil, dhinaca kamerada waa Cismaan Abke. intaa barnaamij mid kaa lamid aanu kulmi doono waxaa idin kaga tegaynaa. sidaasi nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.